gara jaamac garaad ismaaciil ayaa laga baahiyay cod sir ah oo muujinaya dhaqaale xumada soo food saartay xulufada bariga sool iyo cabsida ay ka qabaan weeraro kaga yimaada ciidamada militariga ee Soomaaliland. Garaadku deegaankiisa si kama dambaysa u canaananayay ayaa sheegay in lacagaha qaaraanka ah ay soo bixiyaan haddii aanay taasi samaynna libinta ay ku naaloonayaan aanay sii jiraynin. Haddaba canaanta iyo calaacalka garaad jaamac uu deegaankiisa sida hoose ula wadaagayay ee dibadda u soo baxay muxuu ka dhigan yahay dhaqaale xumada baahsan ee soo wajahday jabhadda magaalada Laascaanood ma sababi kartaa inay burburaan? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Markii la gaadhay 25-kii bishii 8-aad oo ay ciidamada militariga ah ee Soomaaliland lumiyeen fariisimadii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood, ayna libinta lama filaanka ah heleen xulufada bariga Sool ayaa waxaa joogsaday lacagihii qaraqa ahaa ee ay dadka qurbajooga ah ee hayb wadaagta ahi ku bixin jireen in deegaamada tani Soomaaliland lagala wareego. Dhacdadaasi ayaa dhinaca guuluga ahayd ciidamadii hayb wadaagta ahaa ee halgankani ku jiray. Hase yeeshee dhinac kale ayay guuldarro uga ahayd markii ay joojiyeen dadkii qurbajooga ah lacagihii tirada badnaa ee ay ku bixin jireen inuu halgankaasi sii socdo. Intaasi kadibna jabhadda waxaa soo food saartay dhaqaale la'aan baahsan iyo go'doon dhinaca ganacsiga, iyadoo warbaahinta xogogaal ay ka tabisay warbixino isdaba jooga oo xaqiiqada ku arooraya, kuwaasi oo daaha ka rogaayay sida dhaqaalahoodu hoos ugu dhacay iyo cadaadiska xooggan ee ay dareemayaan. Maalinimo maalinta ay ka dambaysana xaaladdu waa ka soo daraysay, garaadada ayaa is adkaynayay oo aan kaga hadlinin xaaladdaasi sii darsanaysa golayaasha ay isugu yimaadaan qurbajooga deegaamadaasi. Sida ka muuqanaysa codka garaad jaamac garaad Ismaaciil laga baahiyay habeennimadii xalay ahaa oo uu ka afeef dhigtay codkaasi inaanu dibadda u bixinin maadaama oo uu yahay mid ka warramaya sir qarsoonaydu ay doonayeen inay iyaga un ku koobnaato. Hase yeeshee codka garaadku la wadaagay qurbajooga deegaankiisa jaamac siyaad kuna canaananayay, sida oo kalena uu sheegay inuu yahay digniin kama dambaysa oo wixii xumaada aan hadhow laysku canaanan doonin, ayaa dibadda u soo baxay oo si weyn habeennimadii xalay ahaa ugu baahay baraha bulshada. Codkani ayaa lambar kow xambaarsanaa siro waaweyn oo waqtigan xaadirka ah looga baahan yahay dhinaca Soomaaliland, in ciidamada jabhadda badigoodu ay ka baxeen furimaha mushahar la'aan iyo sida oo kale dhaqaale xumada soo wajahday awgeed ayaa uu codkani daaha ka rogaayay, sida oo kalena garaadku waxa uu ku faahfaahiyey xaaladda dhabta ah ee ay ku jiraan deegaanka bariga Sool iyo cabsida ay ka qabaan in weeraro isdaba jooga ay Soomaaliland ciidamadeeda oo ku sugan galbeedka gobolka Sool galaa bixiyaan. Garaadka ayaa sheegay libintii lama filaanka ahaa ee ay gaadheen ee iminkana ku naaloonayaan inaanay sii jiraynin haddii aan jeebka gacanta la gelin oo aanay qurbajoogu xil weyn iska saarinin ciidamada difaaca ku jira ee magaalada Laascaanood waardiyeynayaan. Canaanta isimkan dhaqan ee aan loogu talagelin inay dabada u soo baxdo ayaa waxa ay ka warramaysay xaalad dhaba oo ay ku sugan yihiin xulufada bariga Sool, ayna kow ka tahay dhaqaale xumada baahsan ee haatan ay martigelinayaan. Faa'iidada ugu weynina waxay ugu jirtaa Soomaaliland codkan dibadda u soo baxay xaaladda dhabta ah ka warramaya ee huwantu ay ku sugan tahay. Canaanta garaad jaamacna waxa ay ka dhigan tahay war dhiilla leh oo dhigahooda ku dhacaya qurbajooga dhaqaale burburka xooggani uu ka soo gaadhay halgankii aan hadafka lahayn ee ay xulufada bariga Sool humanta ku rareen. Xeeldheereyaasha dhinaca jabhadaha aqoonta u leh ayaa u darosaya inaanay sii jiraynin muddo 2 bilood gudahooda haddii ay jabhadda magaalada Laascaanood weydo dhaqaale, maadaama uu isdifaacitaanka iyo diriirtu ay u baahan tahay dhaqaale xooggan kaasi oo aanay bixin karin shakhsiyaad iyo ururo kooban oo ku sugan qurbaha kuwaasi oo ka soo kala jeeda deegaamada bariga Sool. Su'aalaha isweydiinta mudanna waxaa ka mid ah Soomaaliland ma ka faa'iidaysan doontaa jaaniska oo ma ku qaadaysaa magaalada Laascaanood weerar degdeg ah, mise waxay sugi doontaa inta qaadhaanka qurbajoogu uu soo gaadhayo jabhadda magaalada Laascaanood?